ururka ardayda jaamacadda ee Gaalkacyo ee GIU ayaa waxa kulan ay yeesheen ay ku doorteen gudoomiyaha ardayda jaamacaddaasi iyo ku xigeenkiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Maxamuud Aadan. Cabdirasaaq Cali Muuse waxaa ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha ardayda jaamacadda GIU ee Gaalkacyo. Ayaan Farxaan Cali iyadana waxa loo doortay gudoomiye ku xigeenka ardayda. Munaasabad ka dhacday hoteelka Aran ee Gaalkacyo ayaa ardaydu ay ku doorteen Cabdirasaaq Cali iyo Ayaan Farxaan. Ardayda oo tartamayay shan xubnood ayaa labadan xubnood ka soo baxeen. Waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, arday iyo waliba marti sharaf kale oo fara badan. Sheikh Maxamuud Maxamed waxa uu ahaa maamulaha jaamacadda GIU Gaalkacyo munaasabadda ayuu ka hadlay. Xadiis Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid mid ha u soconina shaydaanka mid mid u socda. Labalaba ha u soconina laba shaydaan weeye. Saddex haddaad gaartaanna jamaacaad tihiine nin doorta midi ka mid ah. Marka alxamdulilaahi mar haddii aan wuxuu ahaa jamaacanahay aan dooranayna hoggaan noo hogaamiya oo khayrka noo tilmaama ilaahay mahadiis. Marka doorashada rasuul muxuu ahaa ilaahay inuu ku sheegay qur-aanka, rasuulkana xaadiista buu ku sheegay. Sadiq Cali Cadceed oo gudoominaya doorashada lagu doortay labadeena xubnood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ardayda jaamacadda GIU wuxuu ururku soo qabtay intii uu dhisnaa 14-kii beri wuxuu sameeyey waraaqihii codaynta, wuxuu hortegay jaamacadda ardaydeeda oo dhan, wuxuu ka soo qaaday cod. Waxaan samaynay inaan u wacno musharaxiinta, aan ka cod qaadno, waxaan ka wada saxiixnay 7 musharax waraaq caddaynaysa inay ku kalsoon yihiin guddiga. Sheikh Xuseen Maxamed Cismaan ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeeday. Xaqiiqatan waxa weeye horumar weyn weeye, waxa lagu farxa weeye. Goobjoogna waa u ahaan doonaa insha allahu tacaala inta dhammaanaysa doorashadu. Waana u hambalyeynaynaa dhammaan musharaxiinta si gaar ah. Waxaad ogeydeen inay marti gelisay oo aanan wasaaril culaamka kala socday shirka jaamacadaha garawa inay kusoo ballanqaaday martigelyada sanadka soo socda in ahayd baan filayaa ina iyadu qabanayso. Waxaa taasi tusinaysaa tayadeeda iyo horumarkeeda iyo qiimaha ay Puntland ku leedahay. Marka labaad, arday ka mid a ardaydeeda waa wuxuu gudoomiye ka noqday dalada ardayda jaamacadaha ee guya, ayana waxay tusinaysaa ardadeeda iyo jaamacadduba inay tayo leeyihiin. Cabdirasaaq Cali Muuse gudoomiyaha ardayda jaamacadda GIU Gaalkacyo iyo Ayaan Farxaan Cali oo iyaduna gudoomiye ku-xigeenka ayaa iyaguna dareenkooda halkaasi ku soo bandhigay. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan sida codkiina noo siiseen loola shaqeeya dhammaanteen aan wada guulaysano biidin illaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan wada shaqayno ee aanan halka uga harin. Celinayaa guddiga doorashada, qabanqaabiyaasha xalfadda, marti sharafta, dhammaan ardadeeda sharafta leh ee maanta ii dooratay gudoomiye ku-xigeenka midowga ardayda jaamacadda GIU. Sidaan horey u sheegay ballanqaadkayga waan ka dhabayn doonaa. Runtii dad badanoo ballanqaadkoodaan ka dhabayn horey waa usoo aragteen, maanta taariikhda way geli doontaa. Cabdullaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.